السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكلانتي وعانا وراكسان داوديال ميل كستون نغا داونا إسان كسور دوادا واركا كالسان تي في أو سيتو سيدن كغي مانا يي ستوديا مغالا دا لندن واركا نوحا إدلا سعوسي دونا أرغو محمد عبد السلاة دا قودا بدا تكون مغلي دون تانا وحاكا من نغون دونا إدعوينا هاد دولة دا فدرال كاي سوماليا محمد عبد الله فرماجو أيا وحا أو شاقي إن حرونتا مدحتو يدا دالك سوماليا سيكو ميل غارة لو غرار الدونة دقمدا أفقوي قبل كشبالة دا غوسي هالكاسي أو شاقي إن أي كبلا بدونان هول غلا دا كدنكا أورولكا الشباب رئيس الوزراء دولة دا فدرال كاي سوماليا حسن علي قير أيا وغو مهاد عليي دالن يردي سيدو وين وغا غيب قادة تقرمت كي لو في دينيي dadkii dhibaatooyinka xoogan ay ka soo gaartay qarax iyo argagixiso ee lala beegsaday isku iska soo bee ee magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya qaar ka mid ah shirkadaha ku yaala magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay gurmadyo kala duwan gaarsiinayaan dadka dhaawaca ee ku jira isbitaalada magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxana gurmadkii ugu xoogan gaarsiiyay shirkada Beko oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya warar kale aad maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliland ayaa waxa ay habeenkii xalay dood kulan ku dhaxmartay magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland wararkii caalamka iyo kuwa bariga Afrika waad maqli doontaan ee u diyaar garoobay warkeena oo faahfaahsan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa waxa uu sheegay in xarunta madaxtooyada ee dalka Soomaaliya si ku meel gaar ah loogu wareeji doono degmada afgooye ee gobolka shabeelada hoose si dagaalka lagu jiro ururka al-shabaab looga sifeeyay qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya oo wali ay gacanta ku hayaan ururka al-shabaab warbixinta warkaasi waxaa inoo soo koobay wariyaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maxamed macalin mustaf guluf colaadeed iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo aan nuuciisa horey loo arag ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya kaasoo looga jawaabayo masiibadii dhawaan ka dhacday isgoyska soo bee ee magaalada Muqdisho waxaana heegan buuxa la geliyay ciidamada qalabka sida madaxda qaranka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaasoo si mideysan uga qayb qaadan doona dagaalka la eelaamiyay ee Soomaaliya ka bilaaban doona 2020 bishan warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo madax kale oo qaranka ka tirsan u guuri doonaan degmada afgooye ee gobolka shabeelada hoose si halkaasii looga hago weerarka lagu qaadayo kooxda al-shabaab abaabul ayaa ka socda degmada afgooye waxana howlgalka ugu horeeya ee al-shabaab ka dhanka ah la sheegay inuu ka bilaaban doono shabeelada hoose warar kale ayaa sidoo kale sheegaya in shabeelada dhexe sidoo kale howlgalku uu ka bilaaban doono al-shabaab ayaa markani u muuqda inaysan lahayn niyad ay ku dagaalamaan waxayna ka quusteen intii yareyd ee taageerada ahayd oo ay ka haysteen shacabka ku hoos nool sidoo kale waxaa meesha ka baxday cabsidii shacabka oo qayb ka ahayd jiritaanka al-shabaab madaxweynaha wuxuu afgooye deganaan doonaa ilaa inta ay ka dhamaato qatarta al-shabaab sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha madaxtooyada Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa horey u ballan qaaday waqtigii uu ahaa musharaxa madaxweyne inuu dagaalka safka hore ka geli doono haddii al-shabaab nabadda qaadan waayaan taasoo u muuqata in haatan la joogo shabaabka ku soo haray haddii dowladda iyo shacabka israacaan oo garbahaas qabsanno laba u taal shabaab war heshiis ma rabtaan haddaa heshiis rabtaan kaalay wiilmahena tihiin tababar baan idin furaynaa waxay u baahan tihiin waa la idin siinayaa wixii hore waa la idin ka cafiyey dadkeena halaynina dadkiina halaynina ma diideen anaa u horumaray dagaalka qof kasta oo Soomaaliyeed dareeskaasuu gashanayaa soo dhimasho maaha ma meel kale aadaa way taabanaysaa dhimashada waxaan idiin sheegayaa meelay galayaan malax marka haddii ummadda shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdu iskaashato oo dhaqaalihiisii la rabin loo maamulo shabaab ma joogi karaan waa cararayaan hal maalin ma joogi karaan shabaab waxay ku joogaan waxay arkaan shabaabku waxay ku joogaan oo ay noo leenayaan maqla oo caruurteenna u leenayaan maqla waxay noo leenayaan oo ay noo qarxinayaan oo ay noo dhibaateynayaan oo horumar noogu diidayaan wax kale maaha waa shacab iyo dowlad kala qaybsan sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa in uu sabtida Muqdisho kula hadlo kulan gaar ah oo ay isugu imaanayaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kulankani degdeg ah oo la isugu yeeray labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha wax uu taageero uga raadinayaa howlgalka dalka looga dhawaaqay kaasoo lagu wado inuu ka bilowdo Soomaaliya maalin kadib maxamed macalin mustaf kaalasan tv muqdisho
Raisul Wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay dhalinyaradii gurmadka xoogan u fidiyay dadkii uu saameynta ku yeeshay qarax iyo argagixiso ee lala beegsaday isku iska soobe ee magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Raisul Wasaare Xasan Cali Qayre ayaa dhalinyaradaasi wax uga mahadceliyay qaabkii uu garab istaageen dadka Soomaaliyeed ee halkaasii dhibaatada xoogan ay ku soo gaartay, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed in ay garbaha isqabsadaan loona baahan yahay in wax kasta oo dhibaato ah ay hal meel uga soo wada jeestaan. Wariyaheenna magaalada Muqdisho Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa warkaasi inoo sii faahfaahinaya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo Muqdisho kulan kula qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kaga mahadceliyay doorka ay ka qaateen oo gurmashada dadkii ku waxyeelay looba qaraxi dhawaan ka dhacay isgooyska soo bee magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa sheegay in dhalinyarada ay tahay cududda hadda lagu faani karo, isla markaana loo baahan yahay in kaalin ay ka qaataan sida uu sheegay xurinta dalka uu baahan yahay xilligan. Waxaana Ra'iisul Wasaaraha Qeyre uu tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay hadda door muhiim ah ka qaateen ka dibaatadu way ka soo gaartay qaraxi soo ba sida loogu gurmay lahaa, waxana uu sheegay dhalinyaradu inay bilaabeen inay iska aruuriyaan lacago, arintana ay keentay in meel walba u gurmasho lagu soo sameeyo dadka dhibku ku gaaray isgooyska soo bee magaalada Muqdisho. Waxa muuqatay in biil ah in dhaqaalaha anagu dalkeena aan ka aruurino uu ka kor u kici doono inta hore meel walba oo laakiin aad dalkan fiiriso dhaqaalihii rajaa ka jirta, ganacsigii rajaa ka jirta, amnigii in wax laga qabto rajo leeyahay, laakiin hal meelaa dhibaato ka jirta waa maskax iyo xoog. Maskaxdii iyo xooggana looma baahno maskax iyo xoog aan caafimaad qabto. Maskax iyo xoog caafimaad qabtaa loo baahan yahay oo gobolna ka madax bannaan, qabiilna ka madax bannaan. Gurmad qaadad oo idinku hadda sabtigii laga soo bilaabay aad aasaasteen, Soomaaliya meel walbu ku jiraa, adduunyada meel walbu ka socdaa. Haddii aan golaha wasiirada meel isugu keeno oo aan dhihi lahay guryan gurmad qaran aasaas, maysan ugu guulaysteen sida idinku ugu guulaysataan. Waa aqbalaynaa marka idinku inaad tihiin ciddii dalkan dhibka ka saaray, waa aqbalaynaa inaan kala xirxirnayn welinaan kala xirxiran, waa aqbalaynaa inay noo dhexeeyeen derbiyo, waa aqbalaynaa weliba haddii la rabo in naloo kala sheekeeyo, waa aqbalaynaa in nalagu kala xirxiro mararka qaarkood calaamado kala duwan, gabadhana waa sidan, wiilkana waa sidan, kani qoladaasu la socdaa, kana qoladaasu la socdaa. Aqbalaynaa in xuduudo naloo sameeyey, laakiin waxaa idiin sheegayaa qalbiyada shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan quluubta dadka dhalinyarada ah marnaba xuduud ma kala laaba. Waatan kalifay kuwa boosaaso jooga ay $300,000 ka badan ay maraa inay aruuriyaan, iyagoo aruurinayaa shaqadii idinku bilaabeen. Waa kuwa Maraykanka iyo Ingiriiskii meel walba jooga, iyagoona isxilqaameen laaba. Waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed door muhiima ay ka qaateen qaraxi dhawaan ka dhacay isgooyska soo bee magaalada Muqdisho. Waxaa ku dhintay dad badan oo shacaba, isla markaana waxaa ku dhaawacmay boqolaal qofood, kuwa oo isbitaalada Muqdisho qaarkood ay yaalaan halka qaarkood loo qaaday dalka dibaddiisa. Waxaana dadkaasi uu gurmashadooda kaalin muhiima ka qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed oo u muuqanaya kuwa muujinaya dareenka la qaybsiga dadka dhibku soo gaaray. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho. Qaar ka mid ah ururada dhalinyarada ee ku nool magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland waxa ay sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye, isla markaana ay ka shaqeyn doonaan qaabkii uu ku soo bixi lahaa xisbigaasi mar kale. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland inooga soo diray wariyaha Cabdiraxiim Axmed Mahdi. Dhalinyarta degan xaafadda Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa wax oo maanta kulan iskugu yimid ayaa cadeeyay inay codkoogii cududdoodaba la barbartaagay yihiin xisbiga talada dalka haya ee kulmiyey. Waxaa sidoo kale ay beeniyeen wararka sheegaya inuu iibsanayo xisbiga mucaaradka wadani kaadharkoodii, waxaana munaasabaddaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee kulmiyey Salaadiin iyo dhalinyaro aad u tara badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar
qaar kamid ah dhalinyarada deegan xaafada Ibraahin Koodwar ee magaalada Hargeysa waxaana sheegay in codkooda ugu ridaya in xisbiga talada dalka haya ee kulmiye waxaana beeniyeen wararka sheegaya inuu iibsanayo xisbiga mucaaradka wadani kaararkoodi ee dhalinyarada degmada Ibraahin Koodwar ee ka kooban 8 xaafadood ay ka kooban tahay dhalinyarada Ibraahin Koodwar oo maanta ujeedadooda ugu weyn xagan ay isku timid ay tahay in maanta ay muujiyaan taayirada ay u qabaan mujaahid Musabbiix Hadi haddii su'aasha ugu horeysa isweydiinta la waxay tahay waa maxay ujeedada ugu weyn ee maanta dhalinyaradu ay isugu yimaadeen xagan ujeedada ugu weyn waxay tahay maanta ay isugu yimaadeen inaan tusno degmooyinka kale inaan tusno maxay ahayd xisbiyada kale inaan tusno dhalinyarada kale inaan tusno dhalinyarada ku nool caasimadda Hargeysa in degmada Ibraahin Koodwar ay mid ku tahay oo ay ku tahay ay ku tahay mujaahid Muuse Biix waxa weeyaan waxa ku jirin nuxnux yar oo magaalada dhexmeedaysay oo ahayd in degmada Ibraahin Koodwar laga urursanayay kaararkii oo markaas uu ka urursanayay xisbiga wadani waxaan halkan ka cadeynaynaa in dhammaan taageerayaasha xisbiga kulmiye gaar ahaan dhalinyarada degmada Ibraahin Koodwar ayna waxaasi waxba ka jirin dhammaan dhalinyaraduna ay kaarkooga haystaan naqa bacdi waxaan salaamayaa odayaasha ka tirsan xisbiga kulmiye iyo mujaahid Muuse Biix Cabdi oo ah inagu halqabsigeenayo maanta mabdeen ninka aynu la garab taaganahay kulankeena ballaaran dhalinyarta quruxda badan la isugu timiday waxa weeyaan inaynu muujino mabdeena iyo cududeena inaynu la garab taaganahay ayo mujaahid Muuse Biix Cabdi baryahan badanba waxa soo nuxnux ku jirtay aana inay dad jira ay soo garaaceen xisbiga wadani waxaynu beeninaynaa inaynaan inagu ahayn dad quuraya oo shilin siisan iyo kaarkoodii maaha kaarkani kaarka codbixinta oo keliyata waa qofka wuxuu cadaynayaa dhalashadiisii wuxuu cadaynayaa beritoole waa golihii deegaanka golihii baarlamaanka kii lagu dooran lahaa waxa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha degmada Ibraahin Koodwar iyagoo la dardaarmay dhalinyartaasi dhalinyarada halkan fadhida waa intii waa dhalinyaradii Koodwar aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan intaasoo dhalinyarada Koodwar inaan la kulmo anigoo ka mid ah odayaashan xaafadda Koodwar aad baan ugu faraxsanahay waa xaafadeen waa xaafad ballaaran meelo kale oo dhowrana waan soo maro intan iyo in laga ay joogto waa ka soo sheegnay inagu waxaanu imika maraynaa xilligii u dambeeyay ee olola baritoolo oo ay barnaamijsa ayaa ii kaambiinka u cudbaa kow ah inaguna saad dambeynu ku xignaa diyaar garoogeedii baa laynaga rabaa dad soo saarkeedii iyo waxa laynaga rabaa adeeg lagu rooyahay iyo xoojinteedii gabagabadii waxa munaasabadaasi soo gabagabeeyay Fuad Saxardiid oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa xisbiga muxaafidka ee kulmiye horta fariinta idinkaa siday idinkaanay soo abaabulay anaguna waa ku garab joognaa maadaama dad mid ah oo wax wada lanahay maadaama dad aqoonti wadankeetiin daad halkan fardaa imika waa 15 ilaa inta 20 u dhaxaysa waana dadka mustaqbalka higsanaya mustaqbalka wadankan waa dadka waa ay doona waa dad oo aqoon laba tiin dad oo khibrad laba tiin dad qiimeyn kara laba tiin saddexdeen xisbi qaran ee walaalaha ah ee saddexduba ah saddex reer Soomaaliyana kiina hoggaamin kara ayna hayi kara dad qiimeyn kara tiin dad soo tashay laba tiin insha Allah xisbiga kulbiyeed awoodiin iyo xoogiin tusteena mid guuleysta Allah ka dhigo waanu idinka mahadnaqayaa dadaalkiina sida aan ogahay waxa tiin guddi laga soo xulay xaafadaha Cabdiraxiin Axmed Mahdi Kalsan TV Hargeysa iyadoo ay soconayaan gurmadyada kala duwan ee loo fidinayo dadkii dhibaatooyinka xoogan ay ka soo gaartay qaraxay ka dhacay iskuiska Soobe ee magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa shirkadda Beko oo ka mid ah shirkadaha bixiya korontada ee magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxa deeq kala duwan ay gaarsiisay dadkii uu saameynta ku yeeshay qaraxaasi wariyaheena naga soo waramay magaalada Muqdisho Maxamed Deeq Macalin Mustafa ayaa warkaanay noo sii faahfaahinaya qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa wada weli gurmad xoogan oo ay ku garab taagan yihiin walaalahoodii dhibaatooyinka ka soo gaartay dhacdadii Soobe shirkadda korontada ee Beko ayaa lacag u qaybisay dadka dhaawacyada ee ku jira isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho waxana ka warbixiyay deeqdaasi maamulka shirkadda Beko fariintaas aan ummada Soomaaliyeed iyo ganacsatada aan u soo gudbinayno waxaan leeyahay ganacsatooy meesha joogtiinba meel alla dunida ka joogtiin hal iskaashado waxaan isleeyahay ninkii hal dollar kari karaa ha ku soo deeqo akoomada sumadda waxaan leeyahay in si dalkeenna annaga dhisa karne loo gurmado ummaddaas meesha joogta waxay ka tageen
أقول وحبرش وباهيين وحكتجين تدوايل أو كي يفلوك سري وكتجي باش تطبق الفوض وعرور اللي جواه يوالد كي كتجين كورا كورا نكا كان عصي التكان ككسو جيدة كسو جيدة هاد بقول كقف كبيلة يلا وايي مرك مصيبة وآدم بالارم تاي ودعدي وقت كاد وقت كاد يا سومالي سومتا عن لي هاي الله وديقة أيها كفلا ومدى هذا نحريستو دي أمن ماذا سيكرا ألكي هو بالله توفيق أيها كوكب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد معلم مصطفى كارلسن تي في مقدش. مسؤولين كسوحة حسبيقة تلادة الصومالي اللان هاي كلمين او حامان تا اي ديق غارسيان دادك كوچيرا كامم كالدوان اي كويالا دولايد كمقالة برعو كواسي او كسو حوالا بيلاي ابارتي كان نعضي قبلادة كالدوان اي صومالي اللان وربحين تاوركاسي وحا مقالة برعو انو قصو ديري وريهنا عبد الرحمن روب لتريكي هل كاني واكام كفر فريسي او كويالا دولايد كمقالة برعو وحانا كو حاريسان انك بادن لباكن اوقف كواس وابارتي كرد عدى قبل هذا برق السبالي لان اي كفر اسارتي حولو هدي اي منافع سنترين دادكن ومركو هرايا هادت رير قرايا ايا صومعين بداي مقالوين كواوين انكستو واني كهلين دريير لطابن كارو حسبيغة تلادة دالك هاي كلمية ايا كدام قداي دونوفتن نولولاد اللسو دارستي بلشدني وحاني ساكا بوغدين كام كاسي ييغو او غارسي تيغو سوغو چرتر دار كلغو هو دار دحانتا يبعا اي كدال لالمستان بعد كما دام اي كوچران قريو بولالا dad ka barakacayaasha ah ee ku sugan halkaasii ayaa xisbiga kulmiye uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaarsiyeen waxaana sidoo kale ballan qaadeen in codkooda ugu heelin doonaan xisbiga kulmiye salaam kadib waan u mahadnaqaynaa xisbigaan xisb dawliga ah ee kulmiye aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa waanu ka gudoomanay alaabta ay noo sidaan waan ka gudoomanay aad iyo aadna sharaf baan u siinay gacanna waan ugu taagnay imka in ka badan waan ka sugeynaa hadii ilaahay noogu soo dhiibo gacanna waan siinaynaa codkayaga iyo gacantayada iyo fatayada min kala siin mayno soomaaliland ee dawliga un baa jira rag iyo dumarna waxaanu anagu codkayaga siinaynaa sida anigu raygayga aan qabo sidaan raygayga qabo in kulmiye uun dadku yahay وحسبك سومالنا تلاذ هاي إنو يهي لها با تلاذ هاي حسبك أيها دولي عرنك سومالي لانسيدا وسلامي وان كفر حصن هاي إما الشادو دا أما سيوحو قابت كود حسبك كل مية واحد وكي قدوم الآن ونوك هنا على بعو أفر بقول أو بعا يو ستيديو صدن مري بنددو دو مريا إلهي با محلة يقولوا ويمدوين إن شاء الله واحد الرجال إن إني لهاي خير إذا كسيو سيدا أنا وصوت قيسان إذا كوا أحس بجيجي وداني جهاي دولي جها المملكة وحن هرت وحقبتك بدو بيها يراشك ونورش كوباد إن إما كان هذا يد بلدي سلوينا وحادة نوقا بنكر تان كرتدين ودتك ودتكيني وحال إذا كسلوينا قلب فرن ينيت فرن إلهو علن كيغا كعول كيل إلهو علن كيغا كعمرل كيل إلهو علن كيغا كعول كيل إلهو علن كيغا كعسل كيل الله نبض عانا هي الدين تنقو عقل عرك سومالي اللين عفي ما تهقلو مسؤولين كسعودي حسبك كل مية قبل كتقدر أي وهلين أيان حبنا كم إذا جد دولا لا حسبك كل مية قبل كتقدر أي برشوين تقو باقي إن كلمة دك دجال لا سو قارب برشدا تري حسن أكو حريص كم كفر فريسي إن ما أنت أو أي بيشو تعلو عتن وما نش مع وحنو بهوين حسبك كل مية جد دك كم قبل كتقدر وحنا كن كوري تشين قرب وحنا كوري تشين ما يعني أجب عاوي ما أو أفر بقلاب بعض أو بعاء روب كلا جاحد لقى يعني لقد لقد استا يو ستي يسدون بندو وهو دير الله وتراي دتك تبع على سن إلى سيو and قلب كنا وحوري تشين دونا and ما راح تقول ده كامبين قبل كتقدر يو قدومي حسن بتان and أنا قو حسبي هان وحنا كعلى هدي دولة دقولستو حسبي كل مية قولستو إن أنا أيدي بيجان كدقنو مثل اعتراف سن يهي مثل وحلا سيو إذا كنا عن نقطان دات سمراء دباتا إذا كان مقطع وحانو شيغنا برساك وقوال كا إيا ماير كا إيا مامل كا قوال كو إلا دات كان سيد نقساو سو قرمدان دات كان قرم بدبو بيهين دات كان قرم بدبو بيهين دات كان قرم بدبو بيهين تهاي ما أنت إناني وچيه دانو أنا يسكو عصبين بانو ملاينا إيا إنتي نبادن
waxaanu nahay hablihii idin gurmanayay markii abaarta darnayd ay jirtay iyo xusbiga kulmiyaba ee wixii aanu idin helno ama wax yar ha ahaadeen ama wax badan ha ahaadeen idin siinaya baanu nahay intaana dareemkayaga waa ku fogeydeen waananu idin maqannahay horena waanu idin ku maqnayna waanu idin ku imanayna markii xilligu xumaa iminkana waanu idin garab taagannahay sidaa mustafa ka dhawaajiyey ee uu ku qiirooday ayaanu la qabnaa waanu ka simannahay xusbiga kulmiye insha allah biidmillaah inta yari waa in yar laakiin waxaanu idiin soo wadnaa waxa aa ku faraxdaan in wax badani soo kordhaan aanu rajaynaynaa dowladda kulmiye hadday ku guulaysato dadkan in sidii loogu tabci lahaa ee guryo loogu dhisi lahaa ee dhul rasmiyo ay degan yihiin loo siin lahaa in falowgeed la qabto annaguna warkiina horena waanu gudbinay iminkana waanu gudbinaynaa cabdiraxmaan rooble cabdilaayi cabdiraxmaan tariike kalsan t v burco qaybo ka mida gobolka shabeellada dhexena waxaa laga soo sheegayaa in barakac xooggan uu ka bilowday kadib markii dowladda federaalk ee soomaaliya ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah ururka al-shabaab waxaana ay sheegeen dadka deegaanadaasi ku nool inay ka cabsi qabaan in caruurtooda ay ururka al-shabaab ciidamo ka dhigtaan si taasi ay uga badbaadaan ayay iminka bilaabeen in ay iskaga baxsadaan goobaha al-shabaab lala xiriirinayo warbixinta warkaasi waxaa magaalada jowhar inooga soo diray wariyaheena cabdiraxmaan xuseen wadani watay daawadayaal waxaad la socotaan wararka kalsan t v oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada london iminkana waxaa idinku soo maqan wararkii maalin waliba oo jimco ah aad la socod jirteen ee bariga africa alaba waxaa stuudiyaheena magaalada nairobi ee waddanka kenya inoogu soo diyaariyay wariyaheena kaynaan cabdulqaadir mahadsaned maxamed cabdisalaad g b daawadayaal kusoo dhawaada wararka bariga africa oo aad jimco walba ku daawataan warka kalsan t v magacaygu waa kaynaan cabdulqaadir xuseen qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a jaamacad ku taalla magaalada gaarisa ee gobolka waqooyi bari dalkani kenya ayaa loo aqoonsaday inay tahay jaamacad dhamaystiran madaxweynaha dalkani kenya uhuru kenyatta ayaa lagu wadaa inuu saxiixo shahaado muujinaysa in jaamacadda keliya ee ku taalla gobolka waqooyi bari kenya gaar ahaan magaalada gaarisa ay tahay mid dhammaystiran oo dowladduna ay u aqoonsan tahay in howleheeda ay u madax bannaan tahay jaamacaddan ayaa waxay iskaashi dhanka tacliinta ah la leedahay jaamacadda moya ee xarunteeda ugu weyn ee ku taallo magaalada eldoret hogaamiyaha ugu sarreeya dalkani kenya ayaa isniintii lasoo dhaafay booqasho ku tegay maamul goboleedka gaarisa isagoo ballan qaaday fulinta mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin waddooyinka xarumaha caafimaadka iyo aqoonsi buuxa oo la siiyo jaamacadda halkaasi ku taalla labadii bishii afraad ee sanadkii 2015 ayay ahayd markii weerar xarakada al-shabaab ay ku qaadeen jaamacadda gaarisa oo ay ku dhinteen 148 qof oo arday u badnaa halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen guddiga i e b c oo la yeelanaya kulan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalkani kenya guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalkani kenya i e b c maser wifula jibukati ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu kulan ka dhacaya maqaaxida sarena ee magaalada tani nairobi ku casuumay dhammaan musharaxiinta loolanka ugu jira qabashada hogaanka dalkani kenya shirkaas ayaa lagu wadaa inuu qabsoomo labada duurnimo ee maanta waxaana lagu baaqay inuu kasoo qayb galaan dhammaan siyaasiyiinta u loolamaya madaxtinimada dalkani kenya waxaa diiradda lagu saari doonaa doorashada madaxtinimo ee ku-celiska oo la qorsheeyey inay dhacdo 26-da bishan 10-aad ee ku beegan maalinimada khamiiska ee toddobaadka soo socda shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha guddiga doorashada ee dalkani kenya uu walaac ka muujiyey kala qaybsanaan ka dhex jirta guddiga i e b c sidaas awgeedna uusan damaanad qaadi karin in la qabanayo doorasho madaxtinimo oo ku-celis ah taasi oo natiijada kasoo baxda lagu kalsoonaan karo master jibukati ayaa xilligaasi hogaamiyaasha jubilii iyo nasa wadahadal ugu baaqay hase ahaatee madaxweynaha dalkani kenya uhuru kenyatta ayaa sheegay inuu ku jiro ololo siyaasadeed uu kenyaanka uga codsanayo inay 26-da bishan codkooda ku taageeraan sidaas awgeedna uusan fursad u hayn wadahadal madaxweyne ku-xigeenka dalkani kenya william ruto ayaa dhankiisa sheegay inaysan jirin arrin waqti xaadirkan ay ka wada hadli karaan madaxweyne uhuru iyo raila odinga hadalkan ruto ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in hogaamiyaha garabka mucaaradka ee dalkani kenya raila odinga uu ka dhawaajiyey inuu diyaar u yahay kulan dhex mara isaga iyo uhuru kenyatta guddiga saddex geesoodka ee biilxireenka dib u cororshada oo toddobaadkan ku kulmaya magaalada addis ababa ee caasimada dalka etoobiya waxaa toddobaadkan booqan doonaa magaalada addis ababa ee dalka etoobiya wasiirka waraabka u qaabilsan taliska masar iyo sidoo kale suudaan si ay uga qayb qaataan howlaha guddiga farsamo ee saddex geesoodka u qaabilsan biyo xireenka dib u cororshada
guddigan ayaa waxa la qorsheeyay in kulmaan todobaadkan si ay uga wada hadlaan labada daraasadood ee ku saabsan waxyeelada suurtagalka ah ee biyo-xireenku uu ku yeelan karo dalalka Masar iyo Suudaan. Itoobiya ayaa waxay qabanqaabi doontaa boqosho ay ku tagi doonaan wasiirada khayraadka biyaha iyo waraabka ee saddexdan goobta uu ku yaalo biyo-xireenku dib u curashada si ay ula socdaan qaab dhismeedka iyo inay xaqiijiyaan faahfaahinta guddiga farsamada ee saddex geesoodka. Guddigan saddex geesoodka ayaa waxay xil saareen bishii Maarso ee 2015 shirkadaha la talinta ee PR iyo Artelia ee laga leeyahay dalka Faransa daraasad sameynta ka dhalan karta iyo dhismaha biyo-xireenka, waxaana lagu falanqeyn doonaa labadan daraasadood kulanka todobaadka ka qabsoomi doona magaalada Addis Ababa. Guddigan saddex geesoodka ayaa waxay hore kulan ugu yeesheen magaalada Qaahira bishii Abriil muddo ka badan 4 maalmood, iyadoo dib u eegis lagu sameeyay warbixinta qabyada ah ee bilowga ah ay soo gudbiyeen labadan shirkadood ee Faransiiska, kaasoo lagaga codsaday inay soo gudbiyaan labadan shirkadood warbixintooda kama dambeysta ah. Maxkamad ku taala dalka Rwanda oo diiday inay kala qaybiso kiiska qoyska Riwaak Reeska oo lagu eedeeyay falal kacdoonnimo. Maxkamadda dhexe ee dalka Rwanda ayaa diiday codsiga dacwad oogida si loo kala saaro dhageysiga saddexdan xubnood ee lagu eedeeyay falal mucaaradnimo iyo eedeemo la xiriira jahwareer. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda ayaa go'aansatay inaysan kala takoorin maxkamadeynta, iyada oo sheegtay inay jiraan eedeemo caadi ah oo lagu soo oogay saddexdan eedeysanay, taasoo adkeyn karta nidaamka haddii si gooniya loo isugu tijaabiyo. Xeerilaalinta ayaa sidoo kale weydiistay maxkamadda inaysan mar dambe dib u dhigin kiiskan, iyadoo ku doodaya in eedeysanayaasha la siiyo waqti ku filan si ay isugu soo diyaariyaan dhageysiga dacwadda. Diang Riwagri ayaa waxay la kulmaysaa eedeemo dheeraad ah, taasoo ay soo saartay guddiga doorashooyinka qaranka intii lagu jiray qiimeynta magacaabida doorashadii ugu dambeysay ee lagu doortay madaxweynaha dalka Rwanda. Saddexdan waji ayaa lagu eedeeyay inay wadaan falal kacdoonnimo. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynayna wararka Bariga Afrika oo aadahay oo kale aad ka daawataan warka Kalsan TV. Tan iyo intaynu kulmi doono warar caynkan oo kale waxaa idin kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aan dib idinkugu celiyo qaybaha kale ee wararkayaga Kaare iyo Maxamed Cabdisalaad GB. xisbiga muxaafidka talada dalka haya ee kulmiye oo maalmahan ugu dambeysay ku guda jiray furashada xafiisyada ay ku yeelanayaan guud ahaan gobolka cagaaran ee Gabeley iyo degmooyinkiisa oo simaada ayaa maanta waxay xadhigga ka jareen xafiisyada xisbulxaakimka talada dalka haya ee kulmiye uu ku yeelan doono gudaha magaalada Gabeley. Guddoomiyaha guddida ololaha ee xisbiga kulmiye ee Gabeley iyo weliba guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Axmed Maxamuud Shirwac oo ay weheliyaan xubnaha xisbiga kulmiye ee gobolkani oo iyaga ku hadlay munaasabadaha si xarika jarka ayaa waxaa dalad di kamid ahaa waxaan furayna maanta xafiisada ku qabanayna degmada Gabeley oo shari aan furna xafiisadaan soo furaynay xafiisadaan taa dadka iyo sheego wakiil ah laba tan ee soo furay oo furayno oo biya laba tan oo soo furay waynu furayna xafiisadaan ku qabanayna waa xafiisii koobiyo sodorad ee aan soo furo xafiisii koobiyo sodorad ee soo furay oo guushu furayna walaalka yaa soo furay maanta ku qabanayna bisa kala waan ku qabanaynaa bismillaahirrahmaanirrahiim waayna ay baadi waxaan joogaa xafiis kamida xafiisyada gobolka Gabeley oo kamid ah cabdiga la furayay waa sanadkee iyo Gabeley iyo guusha waa xafiis 26-aad baan furaynaa insha Allah doorkee doorkee waxaan isku imaanaa halka iyo muuse madaxweyne wasalaamu calaykum wa Maxamed Xasan Sheikh Maxamed Maxamed Chuba muqaal maqalka caalamiga Kalsan TV gobolka cagaaran ee Gabeley. Sidoo kale mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Gabeleyna waxa ay xariga ka jareen xafiisyo cusub oo xisbiga uu ku furtay magaalada Gabeley. Warbixinta warka Maxamed Chuba ayaa inooga soo diray magaaladaasi Gabeley. Munaasabadan casharafta ee ka dhacday hotel Safari ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd
taageeray u muujinayaan xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye mid ka mid ah beelaha deegaanka gobolka Awdal waxaana ka qayb galay munaasabadaasi Cali Sharaf Tahayda hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye oo qaar ka mid ah golaha wasiirada Marti Sharaf iyo sidoo kale siyaasiinta beesha si ugu jira xisbiga kulmiye oo warrin waxa halkaasii ka hadlay dadweyne taageerada u muujinaya xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye dadkani waxa ay idaarantahay sidoo ku arkaysan boodkaba Cali Sharaf ama Maamuus aanu ku maamusnay hadii aanu nahay Bashir Raxamud waliba gaar ahaan dhalinyarada iyo dadyoga degan ebeen beesha ka tirsan caasimadda Hargeysa madaxda xisbiga heer kasta ay lahaadaanba aanu ku maamusnay anaga oo la muraaqoonayna oo madaxdii la barbar taagan xisbiga Hiil iyo Hooba xunba mudan hadalka nuxurkiisu waxa weeye inaan madaxdii caawa halkan aynu ku wada cashayno dabeytana ku wada sheekeyno ku wada sheekaysano dabeytana aan qof walba aan ka qaadno dhiiga kulmiye intuu ka taagan yahay dhiigeenu soo boqolkiiba boqol ma muhiimadda tan bini'aadamku dee sida ilaahay bay noo sheegay insaan baa la yidhaahaa waa dad wax illooba xaqiiqadii dadka wax illoobaya ayaa in ka mid oo wax illoobaynin ayaa waxay ka tirsan yihiin beeshan ayno qabatay caawa xafladda ereer Xaamud Habar Cafaan oo uu ka soo jeedo Suudaanka guud ee beelaha Habar Cafaan sababta caawa loogu bilaabayna ay tahay beeshan inay xaflada noocan iyo kuwa kale la mid ah beeruhu qaban doona waxay tahay beeshani waa beel aad iyo aad u tabanaysa waa beer rabta inay aar goostaan waa beer rabta mowqifkeegu inuu meel maro waa idan waxaad moodaa in nuxnux yar iyo shaki yar la geliyay taas ayay ku bilaabantay in ay caawo beeshani kow ka noqoto oo shakigii la geliyay iyo waxyaabaha social media hadhex socda ay ka saaraan oo ay ku noqdaan fuliyaan balantii uu Suldaan dhawal qaaday runahaanti waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan arko maanta ummada Soomaaliland ku nool oo boqolkiiba 70 ah xisbiga kulmiye casha sharafta ay u sameeyeen hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye beeshuna way ogtahay waana xasuusan tahay waxa ka soo gaaray siyaasadii iyo xisbiga ay ku hungoobeen wadani waxaanay muujinayaan cududooda taageero inay u hayaan oo ay siinayaan Muuse Biixi Cabdi waxa isaguna halkaasii ka hadlay siyaasi Axmed Muumin Said oo ka mid ah xisbiga kulmiye isla mar ahaantaana ay beeshisu taageerada u muujinaysay xisbiga kulmiye waxaanu yiri runtii aniga waxaan ku ilaawi kala waxa weeye Cabdiraxmaan Ciir horta aniga wii riday aniga waxa garabkayga taagan oo maanta walaalkaya ninka Cabdiraxmaan ila rida waxaan Cabdiraxmaan isla saamixi doonaa 14ka bisha November maalinta doorashada loo dhaariyo Muuse Biixi Cabdi maalintaas isla saamixayna maalintii dhawaan ka yimiday safarka madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi aanu raacayaa tii soo waan waxaanu ku kulanay isaguna sii socda airportka saxafadda waxay weydiisay goolma isla saamixaysaan waxaan ballan qaaday inaan saamaxayno 14ka November maalinta doorashada maanta ka dambaysa waxaan ka codsanayaa anuu beelaha Habar Cafaan iyo beelaha kale ee Soomaaliland in codka laygu heliyo waayo cadaaladdu waxay u baahan tahay in qofka loo heliyo waxaan aad ugu mahadcelinayaa runtii ugu dambeyn waxa iyagu halkaasi ka hadlay munaasabadaasina soo afmeeray wasiirka dowladda wasaaradda xanaanada xoolaha wasiirka xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa ballanku wuxuu yaalaa halkii Suldaan dhawal dhigay buu yaalaa raqitaan ma aha wiili sida Amaal Haaji Miisaan ay sheegtay waa isxasuusin weeye oo dadka kolba waa la isxasuusiyay oo war hayloobin halkii aynu isku ogeyn baa la yidhaa intaasun baa loo qabtay waad garanaysaano Soomaaliland oo dhan baa la hadlayaa waxa weeye
labada ka sharaxan labada nin ee xisbiga kulmiye ka sharaxan waxa weey in laba nin oo wadankan inala joogay Cabdiraxmaan Arab Daawud Kalsan TV Hargeysa mid kamida beelaha dega gobolka Awdalna waxa ay sheegeen in ay si weyn u taageersan yihiin xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye waxana ay sheegeen in ay si aad ah ugu faraxsan yihiin in xisbigaasi mar kale uu talada dalka ku soo baxo warbixinta warkaasi waxa magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland inoo soo diray wariyeena Cabdiraxmaan Arab Daawud wararka aynu ka helayno deegaanka masajid Cali Gudood ee tuulooyinka ku dhow isla markaana ka wada tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramaya in hadda uu ka bilowday barakac xoogan iyadoona la sheegay in dadka deegaanka ay isaga barakaceen iyagoona ka baqdin qaba in caruurtooda ay askarayaan Al-Shabaab ku sugan deegaankaasi iyo in lagu dul dagaalamo maadaama dowladda Soomaaliya ay laamisay dagaalka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab gudoomiyaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe Muuse Maxamed Axmed oo aan qadka taleefanka kula xiriiray ayaa waxa uu sheegay in hadda dhibaatooyin xoogan ay ka jiraan deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waa degmo aad u ballaaran oo baaxadeedu aad u dheertay dhanka xeebta marka laga qaado ilaa 150 kilometir gaarta marka ballac laga qaado 80 kilometir waa in kala qor waxay ku jirtaa gacanta nabadgelyada inteeda kalena waxaa aad u baahsaday abaaro iyo culaysyo mutaqaana badan oo nolosha la xiriira dadka iyo deegaanka xataa kalluumaysiga aad mutaqaana culaysyo hayo wallahi waa dab arrintaas caruur badan oo 200 dhaafay sanad tahayna oo nooyada oo mutaqaana bulshada mutaqaana caadada waxaan ku haynaa ku quudin caadada deegaanka qayb ka mid ah arrimahaas mutaqaana wiilay gabdho waaye qoysas soo jira sidooda soo barakacay nolosha iyo qaabka loo maamula ee ka soo arday arrintaas waa arrin culays weyn ugu haysa xagga dhaqaale ahaan iyo amniba nagu haysa waa arrin si weyn waa xadaaf waliba masaajid Cali Gudood maaha dhul badan oo ka socdaa masaajid oo kale maaha dhul badan oo ka socdaa arrintaasu waa culays hadda mataana waafi oo dadka umaduhu ay ogyihiin ama deegaankaba culays badan ugu baahay dad badan ay ogyihiin waa wax yacni hadda aad u wafta inay mataana caalamiga noqdeen arrintaas jiritaanka waxaan ka dalbanaynaa gacan in nala siiyo arrintaas si wax looga qabto dhibaatadeedu waa mid mataqaana aan degmada adaysaga sanadka waqti aan markay qabteen dowlad goboleedka Shabeelle iyo midda dhexe waa facsaneen arrintaas inay mataqaana aad ugu guddadaan dhibaatadan kama jirtana kama jirtaan silaa deegaamada kale xataa kama soo jiro way ka culustay waa mid maatalays midaa ka jirta deegaanadan ka bilowda Cali Gudood ilaa dhul badan oo mataqaana ku gaaraya ilaa Noordhow la gaaraya yani maaha nooc caadiya maaha dhaqaalihii dadka lala dirayaan naftoodii lala dirayaa awlaadoodii lagala dirayaa waxbarashadii lagala dirayaa adaabtii lagala dirayaa yani nooc qasaaya nooc mataana fasaad u muuqdo waa noocaan saddex bil ka hor ay ahayd markii caruur tiradooda ay gaarayso 200 ay ka soo baxsadeen deegaano ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyadoona caruurtaasi loogu baqdin qabay in ay askarayaan Al-Shabaab waxaana la sheegay in caruurtaas hadda ay ku sugan yihiin gudaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waa oo weli aan helin dib u dejin rasmi ah Cabdiraxmaan Xuseen Umar Wadani TV ga Kalsan Johar warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London warka waxa idinla socodsiinaya aniga Maxamed Cabdi Salaad intaa warka xiga ku kulmi doono dhamaanteen wax idinkaga tagayna sida ay nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh